Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka dugsiga hoose dhexe sahan ee magaalada Burco. Munaasabaddan oo lagu qabtay farxad ballaaran oo ku taala dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka iyo mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cismaan Siciid Xasan iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe sahan ee magaalada Burco oo ka xog warramay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga hoose dhexe sahan. Dugsiga sahan waxaa la aasaasay 2012 bishii lixaad, waxa uu ku yaalaa magaalada Burco gaar ahaan xaafadda Hodan Qaylo. Dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan. Dugsigu marka ka dambeysa waxa uu muuqatay inuu kor u kacayay. Ardayda lagu abaalmarin doono waa 72 arday oo isugu jira ardaydii gashay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo weliba ardaygii ugu akhlaaqda fiicnaa sanad dugsiyeedkii iskuulka oo dhan. Waa resource ama waxa weeyaan hanti ay ka soo baxaan arday dhisan oo ay dhisan tahay aqoontooda iyo akhlaaqdooduba. Wanaagsan bay ku soo baxeen, iyagaana keenay dadkan quruxda badan, dadkan akhlaaqda leh. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Xasan Mataan iyo qaar ka mid ah waalidiinta caruurtoodu dhigatay dugsigaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa bogaadiyay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsigaasi. Sharaf iyo maamuus iyo magacba inoo tahay dhammaanteen inaynu xafladda tan isugu nimaadno oo inagu maamuusay dugsiga maamulka dugsiga Sahan. Waa in loo duceeyo ardayda iyo waalidiinta iyo maamulka iskuulkan Sahan. Wadda ka yimi oo shirkaddu hormuud ka tahay waxay inoo saamaxday in macallinku marku ardayga wax u dhigayo uu tusaalihii oo nool siiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dugsiga, waayo waa arday maxay dhahay wuxuu soo saaray arday akhlaaq leh, aqoon leh. Maxay dhahay aad iyo aad ardayada kale ee aan arko anigu kulley aad bay uga duwan yihiin. Sidoo kalena waxaa ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Sahan ay halkaasi ku soo bandhigeen gabayo iyo nashiidooyin ka turjumaya aqoonta iyo cilmiga ay barteen, waxaana gabagabadii halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigaasi, iyagoo ardayduna shahaado sharafya ku maamuusay maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Sahan ee magaalada Burco. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.